kooxda kubadda cagta ee Star ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kooxda Star oo ka mid ah kooxaha ka dhisan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo dhawaan qaaday koobka kooxaha gobolka Sool, isla markaana ka qayb gashay ciyaar saaxiibtinimo oo ka dhacday magaalada Jigjiga ee maamulka Soomaalida Itoobiya, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood. Maamulka gobolka ka degmada Xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool ayaa ka qayb galay soo dhaweynta iyadoo lagu soo wareejiyay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Kooxda Liyu booliska ka qayb gashay garoonka Jigjiga kubadaha, waxaanu leenahay waa koox xurmuuda gobolka, waxay u soo kordhiyeen sharaf iyo karaamo sareeya. Saasoo la mid a, waxaanu idinku dhiirigelinaynaa inaad tartamada kooxaha ciyaaraha Soomaaliland aad wan ka qaadaan. Hoggaanka koobka qaaday Sool Cup oo ciyaar saaxiibtinimo la soo ciyaartay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya caasimadiisa Jigjiga, oo aanu saaka soo dhaweyntooda halkaas kugu nimid, ka wasaarad ahaan sharaf bay noo tahay inaanu soo dhaweyno kooxdii Champions League ee gobolka Sool. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyeynayaa kooxdeeda gobolka Sool ee Sool Star ee guulaha ku hogaaminaysay, haddeerna gobollo kale ka soo badisay. Waxaan leenahay maasha Sool Star. Waxaan halkan mahad ballaarin uga jeedinayaa shacabweynahan ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada. Waxaan leeyahay intan iyo in ka badan baan idinka filinay. Waxaanu si nabada ku nimay gobolkaygii, waxaanu galnay safar dheer. Sidoo kale waxaan mahadnaq gaar u jeedinayaa hay-adda SFA. Lagu soo dhaweynaynaa waa kooxda FC Gaashaan oo kasoo kicitantay magaalada Jigjiga, soo martay Hargeysa, Berbera, Burco, Caynabo, intaaba lagu soo dhaweeyey. Maantana waxaan taaganahay magaalada Laascaanood. Guud ahaan kooxdan waxay matalaysay magaalada Laascaanood, waxay matalaysay degmada Laascaanood, waxay matalaysay guud ahaan gobolka Sool, waxay matalaysay gobollada Bariga Soomaaliland, waxay matalaysay guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxay ciyaar saaxiibtinimo kaga qayb gashay magaalada Jigjiga, ciyaarsha oo ay kasoo hooyeen guul. Waxaan leenahay soo dhawaada in badan baad tabaynay, qalbi furan, gacmo furan, waji furan baad ku soo dhawaanaysaan. Runtii maanta maalin weyn oo farxadeed waxaynu isugu nimid inaan soo dhaweyno kooxda Sool Star Gaashaan, oo runtii ahayd kooxdii koobkii Sool Cup ee 2019 gobolka Sool ku qabsamay, koobkii qaaday oo 16 kooxood game adag kasoo dhex baxday. Kooxdaas waxay muujisay runtii waxaad muujiseen haliino, waad muujiseen waxaad muujisan waayo aragnimo, waxaad muujisan ciyaar wanaagsan. Runtii maanta waxaad sharaf u sooyseen gobolka Sool, waxaad sharaf u sooyseen Jamhuuriyadda Soomaaliland, idinkoo la soo ciyaaray waddanka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida oo aad caasimadiisa Jigjiga kula soo ciyaarteen. Waxaad matalaysaen qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan baad matalaysaen, waxaad matalaysaen ciidanka qaranka, waxaad matalaysaen gobolka Sool. Marka guul baan idin rajaynay mar walba inaad ku noolaataan. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Nuux Ismaaciil Taani. Runtii war farxad leh waa nooga soo yeedhay. Waxyaaba koobka laga faa'iiday waxaa ka mid ah inaad maanta si toosa idinkoo nin aan baryayn aad u qaramowdaan. Maxamed Shaqalle, Som News TV, Laascaanood.